بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان وقبل العبانية آيات قنطن هي سنات وسورة ضحك مده الله سبحانه وتعالى وهو نوغته ورمي الدلء إلهي قطردي سيوهداني ستتعرين إيساء ووحلو تصعي قلوين كجارهان مشكرين تعاي وبعث بأي قيامة إنكراهي أنه قد أحجرنا قصد النبي الله موسى لعين كفرعون هاي أيها الدلدات إلهي موسى لحجريي إلهي مرسو أولهي ربي وحاوي متك إذن يالي أخلد جبل إذن كذي يالي نبي الله موسى أينا كمدها هذا الكيس جاوديسي وعدنا إذن سالي أخلد ودوين عاد مركان الله مركز وحوضها يسوى أرنتها كمين معي كمد إلهي وهو خسيد جي مدر أيو خسيد جي وعانا قصوى بحني معيالة لدوان أو نبادة أيانا قصوى بحني نبات تاسعون عيوده إلهي حوريه ندع جيع عيوده أرنتها سلقتها ورمي إبراء يا قصوا بإرينها دست عالق أصاحبك عوده إلهي أرلدي بها الدنى إلهي نوغتي ورمي إنه الدنى وحيابك لانتوض أي سيطة أرلدو وهذا انت اللصوص هذا يسمكو أكيني إلهي يقول سبحانه وتعالى منها أرلد حقيقة أيان خلقناكم إذن كعبورني أرلداس أو لقصة ورمي أيان إذن كعبورنو ده إلهي أبور أرلدنا لكعبور مرت إلهي نغرق الدعوة أصل كيني اللوجية والنبي الله آدم أو أصل البشر أيا أرلد إلهي أو كعبور سبحانه وتعالى منها أرلداس حقيقة أيان خلقناكم إذن كعبورنو ده إلهي وفيها أرلد لحداد أيان نعيدكم إذن كألمينا إذن كل إذن قفرية بعد الموت أيها أرلد اللي ينكؤلنا وهي هذا إلهي بني آدم فوكرامي وحاكم ذا إن هدي أي بنتان إن لديو أي مركز يجب أي سعي ومنها أرلد حقيقة أيها نخرجكم من كتوى بحينه هود إلهي وعند البحث نفقد الثانية ومركز دعوه أيها أرلد الإسكتوى بحينه ومنها أرلد حقيقة أيها نخرجكم من كتوى بحينه أيود إلهي تارة مرة أخرى أو قلود إلهي سيدي وحاوي مركي لين أبوراي بلوغ لين سوسي بحيي أيها مركان كان طولنا لين سوسي بحينيا مركا انتهت وحاوي الذي إلهي قصدي وحداني ستتعلق يسي أيها مركا سوى بحينا وقدر تأسل الكفاضي حدنا وحا مركا سجب له وقول عضنا يا قصدي سأطي ونبي الله معجزين في إلهي أوسيي وحيابه فرعون وكله ارتقى يوحي فرعون وغئ النهاي ولو والله قد حقيقها يوده إلهي أريناه وانتصناه ده إلهي آياتنا آيات كين أيان تصنعي إنك اللي إلى فرعون كلها دمان كذا ولقد حقيقها يوده إلهي أرينا وانتصناه ده إلهي هو فرعون آياتنا آياتهين آياتين للفوض لنبي الله موسى قبل التوراة وإنت عن فرعون لها لاجن آياتين سقالك آي سجد دي لهي لهذا وهو صومرني وحانك صومرني سورة الأعراف مدنا وحانك صومرني سورة يونس كانك صومرني مركع الله وهو الله سبحانه وتعالى وقد حقيقه أريناه وانتصناه ده إلهي فرعون آياتنا آياتهين كلها دمان كالود إلهي فكذب بنواد نور إلهي آياته معجزين كأهي ونبي موسى الله صدري فرعون واجوني وأنا أشياء إن سحرهم وسحر وكشاء وأبا وادي لوده إلهي وأبا وادي لوده هودي أن يوحد الله تعالى إلهي إنه وحده والله سبحانه وتعالى الله نموه أقوم صدر قال وحول عيوله إله فرعون أجيتنا موحاد موقف من الموسى لتخرجنا إنها نقبحس من أرضنا أخلقين أن نقبحسه بسهرك بسعاد سهرك هذا سهر كيسة يا موسى معايا لحد إلهي إنه آياته أو جيمي أيها نوشي هذي
oo sagaalka ahay sixir inay yihiinna uu sheegtay hadalladii markaasi sixir waayo uu ku yidhi kan ayaa ka mid a mujisadii markaasi oshir iyo weji markau arkay ayaa markaasu weliba hadalkan dhahaa layidhi wauna u dhahaa layidhi isagoo isqarinaaya kana baqaaya markaasi madaxtinimadiisu inay baaba'do si waxaa weeye qoomkiisu ayna uga kala tiginayna nabi muuse u rumaynin maxaa yeele dadka faajiriintaahu madaxnimadooda waxa weeye wax kasta ha ku qaadato oo si kasta ilaahay ha uga fogaadiye wixii markaasi baabi'inaya madaxnimadiisa waxa weeye wax kasta ayuu ku gelayaa oo dembiga ayuu gelayaa wax taariikhaha soo jiri jira weeye weyaan hadda dadka hadda maanta jooga oo markaasi wax magaratada wax khaas ku ah ma ahan maxaa yeele fircoon asoo waxaasoo dhan arkay isla markaasina inay waxaasu xaq yihiin og ayuu qaado diiday markaasi waxyaabo dhalanteeda ayuu ku sheegay intaasna waxaa weeye madaxnimadaadu yay kaa baabi'inu isdhahaye waxau dhahay ow dhah ilaahay oo nabi muuse uu ku dhahay aji'tanaa ma waxaad noogu timiday ayuu dhahay litukhrijanaa inaad naga bixiso muusow min arlinaa arladayna oo arlu masara wayakuuna laka almulku fiiha weeye waxaad meesha ku jirtaa markaasna adigu aad meesha madax ka noqoto maxaa yeele dadka xaqa aan ogolaynin haddii wax loo sheego waxay markaasi war ka bilaabaan in aniga xukunka iyo jagada layga qaadaa la doonaya warkaas oo ka bilaabaya baabilka markaas uu ku jeerna fiiri maayo bisixrika bisaabi sixrika sixirkaaga sababkiisa u dhahay yaa muusa muusow waxau dhahay markaasoo joojinaya falana'tiyannaka waanu kuula imaan oo waanu kuula imaan annaguna bisixrin sixir oo misligaas masalkiisa ah falana'tiyannaka waanu kuula imaan oo waanu kuula imaan bisixrin sixir oo misligaa masalkiisa ah sixirkaas caariloo ka hortaga ayaan kuu keenayna annaga fajcal yeel ayuu dhahay muuse baynana annaga dhexdayna iyo wa baynaka adiga dhexdaada mawcidan mawcid noo samey meel aanu ku ballanna noo sameeyow dhahay mawcidkaasoo laa nukhlifu aanan guud yeelaynin naxnu annaga oo fircoon iyo quladiisa walaa anta adiguna aadan guud yeelaynin makaanan makaan noo yeelow dhahay makaankaasoo siwan oo maaragtay siman amase siwan saddex shaqal waa la akri karaa weye waxa uu dhahay mawcid noo samey ayuu dhahay mawcidkaasoo laa nukhlifu aanan guud yeelin oonan ka bixin weeye naxnu annaga iyo walaa anta aduguba makaanan makaan noo yeelow dhahay makaankaasoo siwan oo siman meel waxaa weeye waxau ka wadaa makaan oo wasad ah oo tastawi ilayhi masaafatu jaa'i min adarafayn waxaa ku siman markaasi labadeenna qolo walba markaasi meesha ay ka imaanayso meel u siman oo annaga dadka naga soo taga iyo dadka idinka soo taga meel markaasi masaafaha u siman meeshaas noo sameew dhahay hadalkaas markau dhahay qaala nabi muuse waxau dhahay mawcidukumou dhahay yaboohii makaanu yaboohiini yoomu ziinati ziinada maalinteeda weeye qaala wuxuu dhahay mawcidukum mawcidkiini oo aan idiin yaboohaayo oona isugu imaanayno yoomu ziinati ziinada maalinteeda waaye maalinta dadku ay isqurxiyaan maalintaas yuu dhahay waxaa la yidhi maalin ciida ayay ahaaday oo markaasi ayaga iska lahaayeen waxaa ciidda ay markaasi mawruudkay ahaaday oy markaasi isugu imaan jireen oo markaasi yoomu ziinada waa maalin ay wada yaqaaniin mase sida uu macrifaynaya aadka kasaysaa maalin ay isu soo jiinay jireen ay soo kulmi jireen oo markaasi caadi ijtimaac u dhici jira weye iyo waa in yuxtara naasi ou dhahay dadka in lasoo kulmiyo ahlu masar dhammaantooda in laysu keeno dhahay nabi muuse waxaan barqadi laysu keeno iyo waa in yuxtara naasu dadka in lasoo kulmiyo dhahay waxaan barqinkii lasoo kulmiyo dadku waxaa weeye siay u fiirsadaan waxyaabaha meeshaas ka dhacaaya waxaad idinku keenaysiin iyo waxaan anigu keenaayo si waxaa weeye loo fiirsado ilaahay wuxuu yidhi fatawallaa waa jeestow dha ilaahay fircawn waa jeestay oo fircawn waxaa u jeesanayay meeshii nebi muuse asagoo ku wada hadleen ayuu ka jeesanayaa asagoo ku dhaqaaqaayo inuu arrintaas sameeyo oo hirgeliyo fatawallaa waa jeestow dha ilaahay fircawn fa jamaca dabeedna wuxuu kulmiyey kaydow eydawii kaydii dhagaxtiisa kuwii saaxiibka ahay
dadkii markaasi dhagarta u samay jiray oo suxarada ahay ayuu isu keenay fajamaca waa kulmiye kaydahu kaydayuu kaydii dhagartiisa kuwa saaxiibka ahay oo waxa weeye dhagarta kuwa u samay jiray ayuu markaasu isoo aruuriyey suma bacdigeeda ataa waa yimidow dha ilaahay waxau keenay meeshii mawcidkaayoo lagu ballamay ayuu keenay marka hadda mawcidkaas oo u samaynaayo waxay ahayd maalinta horta maalintu waxay ahayd maalin yaqaaniin oo waxa weeye ayagu macruuf agtooda ka aaday makaan markaasi asaguna macruuf agtooda ka ayaa la isugu imaanayey oo markaasi ay caadi isugu yimaadiin oo ay markaasi ay uleeyihiin caado iyo dhaqan inay isugu yimaadaan meeshaas marka waxay aheedaa la sheegay horta maalintu maalin yoomu caashuurahay aheedaa layidhi 10 bisha oo muxaramay aheeday waxayna aheed maaragtay maalintu maalin sabtihay aheedaa layidhi makaanka la isugu imaanayna ahlu taariikhday sheegaayeen meel waxay aheedaa layidhi magaalada iskandariya ku taala meeshaas ayay aheedaa layidhi marka ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala waxa uu dhahay fircawn ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala waa in markaasi aan mawcid noo samayso hadda marka hadda uu leeyahay mawcid waa inaad noo samayso wuxuu og yahay meesha mawcidka laftirkeeda nabi muuse inuu yaqaano maxaa yeele nabi muuse wuxuu ku soo koray fircawn hoostiisa ayuu ku soo koray marka uu leeyahay fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifu naxnu walaa anta makaanan siwan waa meel nabi muuse laftirkiisa uu yaqaano markaasuu dhahay nabi muuse mawcidkiinu iyo masiinaha weye iyo waa an yaxshara naasu waxan dadka baqinka inta la soo kulmiyo fircawn hawshii ku dhaqaaqow dhah ilaahi subxaana watacaala suxaradii isu keenay suma bacdigeeda ataa waa yimid mawcidkii yimid weeshii markii laysu yimiday qaala waxau u dhahay lahum ayaga kuwa suxarada ahay muusa nabi muuse waxaa la sheegay 72 nin ayay ahaayeen oo nin walba markaasi xarig iyo ul oo wato oo markaasi uu ku samaynaayo sixirka uu ku samaynaayo ula iyo markaasi xarka lagu soo raray 400 oo baciir oo rati lagu soo raray ayaa maaragtay meeshaas la keenay marka nimanka ayuu waanaya nabi muuse waxa uu yidhi qaala lahum waxa u dhahay muuse nabi muuse u dha ilaahay weylakum hoogiinii ayuu dhahay alzamakum alweyd halaag alla idin laazimiye laa taftaruuha abuurana cala allaahi ilaahay korkiisa kadiban been ha ku abuurana laa taftaruuha abuurana cala allaahi ilaahay korkiisa kadiban been ha ku abuurana war ilaahay ha ku been abuurana ilaahay axad ha uu shariig yahayna oo fayusxitakum alla markaas idinku halaago ama fayasxatakum oo idin halaago ilaahay idin halaago bicadaabin cadaab oo idinku halaago waqad xaaba waxaana hoogay oo khasaarow dhahay min duul iskala abuurta ilaahay ha ku been abuuranuu dhahay fayusxitakum waa la akriyaa fayasxatakum waa la akriyaa oo fayasxatakum alla uu idinku halaago bicadaabin cadaab oo agtiisa ka ahaaday waqad xaqeeqeha khaaba waxaana hoogo khasaaray ayuu dhahay waqad khaaba waxa hoogay oo khasaaray ayuu dhahay nabiyullaahi muusa min duul iskala abuurtay ilaahay ku been abuurtay sidaa markii nabi muuse uu dhahay ilaahay wuxuu yihi fatanaasacuu way doodeen amrahum amarkoodii baynahum dhexdooda ayay ka doodeen amase fatanaasacuu way doodeen amrahum amarkoodii oo baynahum dhexdooda ahaaday saasaa fiican iska jirahay waxay muuse iyo walaalkiis ka yeeli lahaayeen nimankii suxarada ahay fatanaasacuu way doodeen ow dhah ilaahi subxaana watacaala amrahum amarkoodii oo baynahum dhexdooda ahaaday wa asaruu waxay siraysteen annajyaa shawr ayay siraysteen wa asaruu waxay siraysteen siraysi waxa weye waxay hoos u dhigteen annajyaa shawr kalaam ayaga dhexdooda ayay ku hadleen oo markaasi isku qabsanaan ku shawraayeen qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay markay isu tageen oo markaasi xid warrameen qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay ina haadaani labadaanay yidhaahdeen iyo ina haadayni labadaba waa la akriyaa ina haadayni qaladii camarka weye inta kalena haadaanay akriyin weye waayahay haadaani marka la yidhaha waxay waafaqsan tahay luqada dadka oo markaasi musanaha ka yeelaayo alif axwaashiisa oo 3
ina haadaani labadaani yidhaahdeen la saaxiraani laba saaxir weeye. labada maxay ula jeedaan? muuse iyo haaruunay ula jeedaan. ina haadaani labadaan ama ina haadayni labadaanu la saaxiraani laba saaxir weeye yidhaahdeen. yuriidaani waxayna doonayaan an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min arlikum ahladiina idinka bixiyaan bisixrihimaa bisaabi sixrihimaa sixirkooda sababkiisa idinkaga bixiyaan. an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min arlikum ahladiina idinka bixiyaan bisixrihimaa bisaabi sixrihimaa sixirkooda sababkiisa idinkaga bixiyaan. inay sixir idinkaga saaraan dhulkan masar ayuu doonayaan. oo wayadhabaa ay la tagaan bidariiqatikum dariiqadiina ay la tagaan almusla oo masalka la. wayadhabaa ay la tagaan bidariiqatikum waxaa la dhihi karaa dariiqadane asharaadtiina almusla oo masalka loo wax lagu maysaalayo aysan jirin. marka hadda dariiqadan meeshan waxaa lagu fasiraa alashraaq waa lagu fasiraa l waxay kamid tahay macaanida dariiqada lagu fasiro. oo waxaa la yidhaha amaasiilu naas dadka kuwooda maaragtay oo muuqdo sarafta ayaa dariiqada la dhahaa. waxay laakiin markaas ula jeedaan fircawn iyo dadka jilasadiisa oo waxay leeyihin wayadhabaa ay la tagaan oy baabi'iyaan weeye bidariiqatikum asharaabtiina almusla oo masalka la oo wax markaasi lagu masalaayo aysan jirin. ama wayadhabaa ay la tagaan bidariiqatikum dariiqadiina almusla oo markaasi sharafta badanne waxay ka wadaan markaasi waddadan aad ku taagan tihiin oo waxa weeye raacidaan aad raacsan tihiin fircawn ood ilaah ka yeelateena taas inay baabi'iyaanay doonayaan. fajmacuu kulmiya yidhaahdeen kaydakum dhagartiina kulmiya. fajmacuu kulmiya ay yidhaahdeen kaydakum dhagartiina kulmiya. sixir wax allaala wixii aad maaragtay awoodi kartiin oo aad barateen isu keena yidhaahdeen. saasay ku tashanayaan. fajmacuu kulmiya yidhaahdeen kaydakum dhagartiina kulmiya. markaad isu keentaan sixirkii uma atuu imaaday yidhaahdeen safan xaal aatiin kuwa safan. uma atuu dabeedna imaaday yidhaahdeen safan xaal aatiin kuwa safan. waqad xaqeeqaha aslaxa waxaa liibaanay alyooma maanta man duun istaclaa kor noqda ayaa liibaanay. maanta qofku kor noqdo qaalib noqda ayaa liibaanay. waqad aslaxa waxaa liibaanay alyooma maanta man istaclaa qofki kor noqda ayaa liibaanay yidhahdeen oo qaalib noqda maanta oo adkaada. sidaa markay ku soo sawireen way yimaadeen meeshii macrakada heeday ayay yimaadeen nabi muuse jooga. qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay yaa muusa muusow imaa an tulqiya ikhtar isuu qadaro ikhtar dooray yidhaahdeen imaa an tulqiya inaad ridanaysid ushaada ood adigu marka hore aad bilaabayso iyo wa imaa an nakuuna inaan ahaanayno anagu awala mankan ugu horeeya oo alqaa ridanaayo ushiisa. yaa muusa muusow ay yidhaahdeen noo kala sheegay yidhaahdeen imaa an tulqiya inaad ridanaysid iyo wa imaa an nakuuna inaan ahaanayno awala mankan ugu horeeya oo alqaa ridanaayo anagu kaa hormarayno waxaan sidano oo sixirkaa. marka sidaa markay yidhaahdeen qaala wuxuu dhah u dha ilaahay nabiyullaahi muuse bal iska daaya alquu iska sitow dhah sitow dhah waxaa haysiin tuurow fa alqow ayaa meesha ku jira way rideen. sita ayuu dhahay wayna rideen. bal alquu rida ayuu dhahay waa rideenaa meesha ku jirta. faidaa waktigaasow dha ilaahay xibaaluhum xarkahoodii iyo wa cisiyuhum ulahoodii yukhayalu waxaa loo moodsiinayaa ilayhi muuse min sixrihim sixirkooda daraaddiisa annahaa ayadu tascaa inay soconayso. nabiyullaahi muuse waxyaabihii ay sameeyeen nimanka kan waa la yaaba laftarkiisa adag waxay geliyeen isagaba. maxaa yeele waxay noqdeen xoogaa khawaariqulcaada ah inkastoo hadda mucjisada aysan ka daba tegin waxooda khuraafaad iyo sixir ay yihiin laakiin asaga laftarkiisa ay ka yaabiyeen. ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala faidaa wasigaas xibaaluhum xarkahoodii iyo wa cisiyuhum ulahoodii ou dhah ilaahay sahruu sheegna ulaha iyo xarkaha oo markaasi aad i aad u tiro badnaay 400 oo maaragtay awr ayaa lagu keenaa lihi ee laga soo dejiyey meeshaas oo dhigay qaaska la yidhaha zicbiqa ayaa la mariyey markaasi waxaa weeye dhalaal ayay markaasay keeneen
qoraxdu markay qoraxdu waqti kulay ahaaday way isbaraanbareen baa leeyahay markaasay dhaqdhaqaaqeen markaasaa waxaa loo mooday dadkii inay dhaqdhaqaaqayaan oo xarako oo caadi oo rasmiya inay dhaqdhaqaaqayaan marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala faidaa waqtigaasay ilaahay xibaaluhum xarfahoodii iyo wacisiyuhum ulahoodooda ilaahay yukhayalu waxaa loo moodsiinayaa ilayhi muuse min sahrihim sixirkooda daraaddiisa annahaa ayagu tasca inay dhaqdhaqaaqayso xayaatun inay tahay tasca oo dhaqaaqayso awaasha ku socoto fawjasa waa kasowdha ilaahay nabi muuse fawjasa waa kasay fii nafsii naftiisa khiifatan cabsi ayuu ka kasay muuse nabi muuse fawjasa waa ilmaaray amase waa kasay muuse fii nafsii naftiisa khiifatan cabsi oo asaga laftikiisa ayuu markaasi cabsi geliyeen laakiin waxau ka baqay baa layidhi sixirka ayagu ay wataan in mucjisadiisa ay shabahdaba oo wixii dadku markaasi isaga dheehmaan ay rumay waayaan cabsidiisu taasay ahayd mayaan hadda cabsi oo asaga waxyaabahan oo cabsi oo ka qabo oo asaga dhibaato soo gaarsiinayaan kama baqaynin ilaahay warkaa wuxuu dhahay dala subxaanahu watacaala markii nabi muuse cabsidaas ay gashay qulnaa waxaan dhahnow dhah ilaahay laa takafa cabsanin muusow inaka adigu anta adigu ta'kiid weeye alaclaa kii koreeya ayaa ta dalabada adaa iska leh oo ha cabsanow dhah ilaahay subxaanahu watacaala cid ilaahay uu garab taagan yahay yaa wax ka qaadi kara laa oo ilaahay wax walba markaas waxa weeye uu la toosinaayo qulnaa waxaan dhahnow dha ilaahay laa takafa cabsanin inaka adigu anta adigu alaclaa kii sarreeyaa tahay cid maanta kaa sarraysaa uma jirto sidaa markii la yidhi ayaa ilaahay waxau faray inuu mucjisada ou haystay inuu isaguna ou tuuro waalqi ridow dhahay ilaahay muusow maakii fii yamiinika midigtaada ahaaday waxa gacantaada ku jira tuur waa u fiyo waalqi ridow dhah ilaahay maakii fii yamiinika midigtaada ahaaday talqaf ama talaqaf way liqliqiyo maa sanacuu waxay sanceeyeen ayay liqliqaysaa waxaas ay sameeyeen oo meeshaas yaacayo tirada badanne ushaasaa dhammayhaysa talaqaf way liqliqi maa sanacuu waxay sanceeyeen maxaa yeelow dha ilaahay inamaa in kaleeta maahine sanacuu waxay sanceeyeen kaydu saaxirin saaxir dhagaftiisay sameeyeen inamaa in kaleeta maahine sanacuu waxay sanceeyeenow dha ilaahay kaydu saaxirin sixirow dhagaftiisa walaa yuslixu saaxiru saaxirkuma liibaani maayo xaysu meel alaala meesha ataa u yimaado saaxirna meeshau yimaado liibaan kama helaayo meel kastoo saaxir uu yimaado wax faa'iidaa ka gaari maayo ilaahay ayaa u diiday inuu sixirow wax gaaro sidiisaba khayrlaawo weeye wax uu gaaraayana ma jirto weeye walaa yuslixu saaxiru saaxirkuma liibaanow dha ilaahay xaysu ataa meesha uu yimaado sixirkiisa waxba markaasi guuda uu ka helaayo ma jirto weye sidaasaa nabiyulaahi muuse ilaahay u dhahay inuu markaasi ishiisa ou tuuro ayaa la amray waxaana ay baabi'inayso waaya markii saas layidhi waxaa meesha ku jirta faalqaa muusa casaah nabi muuse ishiisau tuuray markaasoo wax allaala wixii ay sameeyeen ay dhammaysaa layidhi wax allaala wixii ay sameeyeen ayay kulligooday cuntay wixii markaas iyagoo indhaha ku hayo saxaradii fircawn uu arkaayo kulli meeshii markaasi fagaaro ay tahay oo aan ugu kala maqnayn ayaa ushii nebi muuse mucjisadaa helay wax allaala wixii meesha la keenay kulligood way laqdaa layidhi wixii dhammaysaa layidhi waxba kama aysan reebin waa markaasi arrin yaab hay noqoto xataa markii ay dhammaysay oo ay ku soo laabatay sideeda caadiga ahayd nebi muuse markuu soo qabsaday wixii meelay aadin waa la waayaa layidhi haddii waxa weeye nebi muuse waxa uu wata uu sixir ahaa lahayaa layidhi shaygaasu meeshaas lagama waayeen maxaa yeele sixirku waxa weeye waa shay indha sarcaada shayga markaasi xaqiiqadiisa lama bedeli karo laakiin dadka indhihiisa ayaa la bedelayaa oo waataan soo mari jirnay saxaruu acyuna naasi wastarhabuuhum dadka indhihiisay sixreen marka nebi muuse waxa uu watay ayaa waxay ahaayeen mucjisay ahaayeen ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala
فوقيا السحرة سحرة ولا هدو إلهي سجدا حالهم في سجوده خروا ساجدين الله تعالى إلهي يسجدوا لهم لمن تسحر كسمونه مركي أركان معجزة نبي موسى كل جد يحاول يسجدوا لهم معايا روح سجودة كشف تالي أيضا من كانوا هرسل أي المسيح كتجارين أقوم في عم بيكيا شيء وهي أجاري مركح ما دام حدث إيجارين أتي هذا وحي سان ربع بعين وحان وحول بابيين سحر هين وحان إيه سحر هين وسحر يكويين إلا سحر كأقوال في سائلة إسكار هاي أي أجارين مركح في سجود الله ودعان سبحانه وتعالى أيوة هذا نمر له وحاول كفار هاي وفرعون أسقينا إله كدجناي لبعتوي في كذا عنها ده وحاول أرنت القرآن صومر نيو سورة الأعراف يما ربنا أيام كمارة الصومر لكن إلهي وعونا سبحانه وتعالى ويسجدين قالوا حين إلهين أيوة سجدوا لفجرة آمنا وانهميني برب هارون ربه سانهميني إيوه موسى ربه سانهميني آمنا وانهميني برب هارون ربه إيوه موسى ربه سانهميني هذا وعالي لهارون يا موسى إلهي كريء رب معان أنت العرقو رب وياه برب موسى وهارون ما حيوده هنا لي وحيوده هنا لي ذاتك أي وهم أي تسعر عيان وما لطيا فرعون قلديسا هي أنت مركز أيها مركز كفار رأي معي العدي رب يارهمين هدي إلى هدان ذاتك ذات جهاله ولما سفر بلون يقول علوي فرعون السحن عيوب ميستي ويبقوا بقاين markaad aysaas dhaana dadka waxay u qaadanayeen waxa markaasi waxa weeye oo rabbiga la sheegaya inuu yahay fircoon oo nimankaan fircoon ay rumaysan yihiin laakiin waxay og yihiin dadku rabbiga haaruun iyo muuse ay rumaysan yihiin inaan markaasi fircoon u sanayn marka meesha waxay ka saarayaan wahmiga meeshaas uu geli lahay marka arrintaasi dhacday oo aad iyo aad fashil ugu dhacay fircoon qaala fircoon wuxuu dhahay isagoo xeelad kala sameynaya mar walba waxa weeye xeelad uu sameynaya fircoon markuu arkay suxaradii sujuudda ay sujuudeen iyo iqraarkii ay qareen Allah subhanahu wa ta'ala jiritaankiisa ilaahay rabbinimadiisa wuxuu ka baqay baa dadku inay ku daysadaan oo iimaan ay rumeeyaan ilaahay kaligiis laba shubho ayuu markaas ku tuuraya oo sida tan ilaahay wuxuu qaala wuxuu dhahay fircoon أأمنتم أرميسين له موسى مياد أرميسين قبل أن آذن لكم انت أنا إذ منه التالة مياد أرميسين إنه موسى إلى كبيركم كبير كينوي معلم كينوي الذي معلم كاسوع علمكم السحر سحر كإذن بري معلم كالسحر كإذن بري وإسروا له مركا وينو برتي إسروا أذنك وحي رو إذن بري هذا وحي رو إذن بري مركي أدلت مالين أيون إسركوا باديه فلو قد جعلنا وان جوجوين ودحي ايديكم جمعهين iyo arjulakum yuhina min khilaafin siif weedara فلو قد جعلنا وان جوجوين ايديكم جمعهين وارجلكم yuhina min khilaafin siif weedara waan gooyaa uleeya gacanta midista iyo luqda bidixda wala usallibanakum man idin lalmina wadhay fi juu naqli timirta xididada idin ka lalminaya waa idin daldalaya weeye wala taclamuna waadna ogaan أينا مسكيني أشد ضرر عذابك وأوقع باقي بدن ولا تعلمون واد أجان أينا مسكيني أشد ضرر عذابك وأبقى باقي بدن 10 كين أنت سوق وجه والله سبحانه